runtii waanu ilaalinaynaa xaasha lilah madaxdanada xilligan joogta runtii shakhsiyaddooda maana gafin. Way jiraan waana aqbalaynaa dad aan la dhacsanayn oo aragti kala qaba inay jiraan oo runtii ama xisbiga nabada nolol taageera. gudoomiyaha kooxda waayaha cusub Shiina Qayaar ayaa waxa uu ka hadlay heestii ay soo saareen isla markaana sida weyn looga falceliyay. Shiina Qayaar oo waraysi gaar ah siiyay TV-ga dalsan ee fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay uga mahadcelinayaan sida ay uga falceliyeen isla markaana ay muuqanayso sida uu yiri in si weyn heestaasi ay u taageereen. waa ii sheeg runtii waxaan aaminsanahay in hadafkii aanu u lahayn aanu ku guulaysanay. waxa caddeyn waxa waaye sida shacabka Soomaali ay haystaas u qadariyeen, u soo dhoweeyeen, u sheergareeyeen, u daawadeen hees lacagtii dadka masaakiinta wax loogu qaban lahaa ama saqiirada dhibaataysan maanta daryeel loogu samayn lahaa ama dadka dhibaatada fatahaaduhu ku dhaceen wax loogu qaban lahaa in maanta social media loo isticmaalo ayadoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay inay caburiyaan xorriyatul qowlka dastuuriga ah iyo kala aragti duwanaanshaha. runtii waa ayaan darro weyn, wax saameyn badanna naguma yeelanayso aan ka ahayn in ummaddu ay xaqiiq badan ogaato. sidoo kale Shiina Qayaar ayaa dhankiisana waxa uu qiray inay jireen qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo heestaas si weyn uga soo horjeestay. shacabweynaha Soomaaliyeed ay soo bandhigeen, ka hadleen, ilaa xalay ilaa hadda ay falanqaynayaan. dadka reality xaqiiqda ogna waa annaga. way jiraan waana aqbalaynaa dad aan la dhacsanayn oo aragti kala qaba inay jiraan oo runtii ama xisbiga nabada nolol taageera. laakiin si lamidan ahna waxaa kaloo aaminsanahay dad aragtidanadoo kala qaba oo inay jiraan. Shiina Qayaar ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay heestaasi inay u muuqanaysay aflagaada ka dhan ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoona ku adkaysanaya sida uu yiri inaysan ahayn mid loogu gafay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. qofku markii uu qof shakhsiyadiisa markuu qof ku xadgudbo dastuurka naga qodobo ka soo saaray runtii waanu ilaalinaynaa xaasha lilah madaxdanada xilligan joogta runtii shakhsiyaddooda maana gafin. laakiin waa wax laga dharagsan yahay inay qarashaad ku bixinayaan in dhaqankii meel uga dhacaan. marka laga soo tago qaybaha kala duwan ee bulshada bahda fanka qaarkood ayaa si weyn uga soo horjeestay heesan ay soo bandhigeen kooxda waayaha cusub waxaana ka mid ahaa fanaanka Dalmaryare oo